دونينين راح نشيق الدونا عبد القاسم صلاح حسن ما هذا كقرتو عبد القاسم صلاح حسن ما هذا كقرت الله مرة هذه مرة سدحات مدحينه دولة دي عرت هذا دولة جرتاي فترال كهاي هل كي كسب بلاوتي كسب أمكنت ما أنت بيش تاي لبي كوي توان كبيش لبي تونات أما بيش ديسمبر لبي تكون زي توان كعاو برامج كيلو عو كسب سين وعي جرين تها وعو كسب سين يعني نوصل قادنا نا وحبي وحبي قدم بيتال كدعاء iyo waraysi amaanta uu bixiyay mudane Cabdi Qasim Salaax Hassan oo ognahay inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyay ee dowladda federaalka ahayd ama dowladii ugu horeeyay dowladda carte ee hadda dowladda jirta waddanka ah waa dowladii ugu horeeyay ee ka dhalatay arriga Soomaaliyeed muddo 12 sano markii ay dagaalada sokeeyay ku halkooday dadka Soomaaliyeed hadaba maanta waxaanu haynaa insha Allah Cabdi Qasim Salaax Hassan markuu maqlay arrinta dhacdada ka dhacday ee mooshinka qolada la dowreeyay ee Soomaalidiidka markii uu maqlay ayuu wuxuu ka ayaa waxa dhacday inuu xiriir la soo sameeyay hadii aan nahay baad Soomaali wadana TV oo aad alaab ugu barateen inaan mar walba idin soo gudbino barnaamijyada wacyigelinta bulshada oo wadanida ay runtii salka ku haysa ujeedadeenu waxa ay tahay inaan shacabkeenu u adeegno anagoo cid iyo hay'ad iyo dowlad midna aan ka qaadan waxaba yaraatay qorshaha laakiin aynu anagu aan u hana qaadnay inaan qayb ka qaadano horumarka dalkeena saan ognahay Cabdi Qasim Salaax Hassan taariikhda uu dal ku leeyahay waa madaxweynihii ugu horeeyay ee ugu khibrada badan madaxweynaha dalka soo maray muddo laga soo bilaabo todobaadkii ilaa dowladdeed dhacaysan wuxuu ka ahaa wasiirada jagooyinka ugu wanaagsan ama xilalka ugu wanaagsan soo qabta dalka waana ruux ku sifoobay asluubanaag diinta dhaqanka iyo wadaniida waxaan ognahay in dowladdiisii ay ka socon wayday ama ay jilbaha runtii dagaal xoog leh ku bilaawday markii uu meelo badan sida jumcada qumaha ka dhacaysa iyo meelo badan uga kaga guuleystay in ay arkeen in dardarta ku socday ninka siyaasiga ah isla markaasina wadaniyadu ku dhawaan tahay diintuna ay ka horeyso inuu yahay ayay waxay ku bilaabeen dagaal aan joogsi lahayn Cabdi Qasim Salaax Hassan ayadoo ay taas ay ka duulay Itoobiya oo siyaasadda Itoobiyaan ay ahayd ama Tigreegii dowladdii jirta xilligaasi ee ay la dagaalay min jirtay laba shay oo ugu muhiimsan inay la dagaalanto waa laba shay waxay ahayd waxa la yiraahdo waxa ugu weynaa wadanida ay la dagaalay min jirtay maxaa waxa wadanidu waa waxyaabo inta badan ay ka wasijisay markaasna Soomaali waxay kala dagaalami jirtay ninka wadaniga inay dagaal xoog leh ku bilowdo ama mid labaad qodob kale oo ay kala dagaalami jirtay waa diinta qodob saddexaad ay jirtay inta badan kala dagaal jirtay dadka aqoonyahanka laakiin sidii labada ay beegsan jirtay oo bartilmaamad waa waxay ahayd dadka wadaniinta haddana diinta ku sifoobay hadaba inagu ognahay wax heerka ay soo kala mareen iyo waxyaabihii kala dhexmaray dowladda carte Cabdi Qasim maanta alxamdulillaah wali waa ognool yahay cimri dheer caafimaad Allah ku siiyo ayaan leenahay ee waxa dhacday in aan dhacdadan uu ka hordhuway Cabdi Qasim ognahay in sidda tijirab laakiin ay runtiina in Soomaali inta badan wasiirkii ugu tayada wanaagsan wasiirada ugu tayada wanaagsan dalka soo maray dalkana aan habeeraati wax dambi aan taarada ama aan buug madow ama xataa erey xanaf yeeli kara
taarada uusan ku lahayn aan ogsoonahay. Haddaba caawa Cabdiqaasim waxa uu jeediyey shacabka Soomaaliyeed, baraarujin buu jeeshay, baaq buu jeeshay, waxa uu jeeshay cadday isagoo hadana u caddeeyey shacabka Soomaaliyeed halka laga hayo. waxaan jecelnahay marka horeysa barnaamijkeena wacyigelinta bulshada inaan marka hore ka hormarino inaan Cabdiqaasim qubadiisii qiimaha badan ee sharafta badan ee xambaarsan macnaha weyn xambaarsan bal aan wada dhegaysano, kadibna insha allah waa isku soo noqonayna anagoon markaasi ka duuleyna inaynu sameyno bal inaanu maqalno Cabdiqaasim qubadiisa. kadibna waxaan rajaynaynaa in aan insha allah aan sameyno qaada dhigno qubadiisa. waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalka dhacayna shalay iyo maantana wixii ka dhacay shalay maanta ka dhacayna aan diiso gudbin aanu inta badan soo qaadana waxyaabaha bulshada inta badan waxgal ku ah sida aalaab nagu bartay daanaha Soomaal Wadan TV aan ugu barnay inaan inta badan annagu aan tahay inaan muhiimadda saarno ay tahay waxa ugu wanaagsan wacyigelinta bulshada dhanka wanaagsan amniga iyo nabadda iyo horumarka sidii bulshada iyo dadka Soomaaliyeed u maqalahayeen ammaan iyo nabad geli u gaari lahayeen waana waajibaad qof walba oo Soomaali saara diinin iyo wadaniiba. waxaan hadda kusoo dhaweynana insha allah Cabdiqaasim qubadiisi inaan wada dhegeysano kadibna insha allah barnaamijkan ayan gudaha usii gudbi doonaa. salaamu calaykum rasuulillah. waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday arrinta tan maantay soo bannaan baxday oo mashinka kamaleya madaxweynaha laga geynayaa. aad baan uga xumaaday, sababtaan uga xumaadana waxay tahay 30 sano ayaa dalku burburna ku jiray soona socday, intaasna waa loo soo halgamayay, raggii u halgamayay buu madaxweynuhu ka mid yahay oo hadda madaxweynayaasha ugu dambeeya. wax hore noo soo marayna maaha, wax macquulana maaha fidyo iyo burbur dalka inuu burburkii dib ugu sii noqdo ayaa cidoonaysa keliyaha dhihi karta. waxaan qaadaynaa tilaabo noocaasa. marka aad iyo aad baan uga xumahay. waxaan leeyahay ilaahay haloo soo noqdo, waxaan leeyahay wadaninimada iyo Soomaalinimada haloo soo noqdo, dhaartii ay dhaarteen haloo soo noqdo, halayska daayo xumaanta iyo muxuu ahaayey qofkaanaanan rabin iyo qofkaanan raba arrinta maaha dalka ka weyn doonta dalka hala fiirsado ayaan leeyahay. haddii heshiisii ay jireen la galay oo dalo lala galayna, haddii heshiisyadaasi waxay muxuu ahaayey dalka dal ayay u yihiin, wixii aan dan lahayna waa laga hadli karaa. waxay ka dhigan tahay in dalkii la burburinayo mar kale oo loo rabo burbur iyo dhulka inuu haddana ku dhaco middaa la soo yeray. markii aan muxuu ahaay anagu dalkii la burburay calankii dalka dib usoo celinay kadib intaasoo sano ayaa la soo yeray, haatana waa la wadaa, shaqo fiican baa socota. burmur inuu ku dhamaado dalku haddana dib ugu noqdo ayay noqonaysaa. arrintaasna arrin la qaadan kara maaha. shacabiga Soomaaliyeedna ma aqbalayo. waxaanan qabaa inay ka hor imaanayaan meel kastoo ay joogaan. ciddii isku daydaana waa cid khiyaano karan wada. waxaan leeyahay ha laga fogaado oo ha la joojiyo wixii khilaaf uu jira. haddii dowladda noocaa dowladda prime ministerka madaxu ah, haddii dowladda wax laga sheeganayaa jiraan, waa lala waxa weeye lala hadlo oo gudiinta la qabto laga wada hadlo. weeye madaxweynuhu waa ka sarreeya waxaasoo dhan oo rayi dalka weeye. waxaan leeyahay ha la daayo fidmada oo dalkani aan la burburin. ilaahay usoo noqda. hadda ka horna badan dheer baan iriye ilaahay barya oo qur-aankiisa ku barya. dembigii aan galay baa nala ku ciqaabayaa. haddii haatan iyo waayo hore oo dadan hadda noolaynuba ay galeen ilaahay inuu naga dulqaado. anigu markastoo aan ilaahay qur-aankiisa akriyo dalkan iyo dadkana waa u duceeyahay, idinkuna ku idin uuna duceeya isaasiyana oo isdaaya gacmaha isqabsada meel kastoo aad joogtaanba walaalaa tihiin. adduunkaana la joogi maayo, waqti yaran baa la joogayaay. inta la joogo ilaahay ka baqa ayaan leeya gacmaha intay isqabsataan dalkiina dhista kiina qabsada isaasiya muxuu ahaaye una soo noqda wadaniyadii iyo Soomaalinimadii barita ay ku socotana calanka kor u qaada oo had iyo goor hor socda oo soo dhaweeya wixii wanaag samaynaya wixii xumaan samaynayana tartiib wax xisaabtama waxa jira aan ka alla iska daayo ilaahayna haloo soo wada muuqdo ayaan leeyahay. allah izzag mahadda kaa gaarto Cabdiqaasim mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan wasa arkayno waxa uu caawa halkaas aan dardaaran
runtii qof kasta oo soomaaliya jirkiisa daqinaysa ayuu runtii noo jeediyey. Maanta kaa gaarto Cabdiqaasim Salax Xasan, waana ku maasantahay sida sharafta badan aad runtii aad shacabka soomaaliyeed aad runtii aloo dardaarantay, isla markaasina aad ugu caddaysay halka laga hayo. Waana wax loo baahan yahay in shacabka soomaaliyeed oo dhalinyaro isku badan in runtii waa maasan tahay. Waxaan rajaynayna marka inaan mar labaad aan u gudubno barnaamijkeena qaybtiisa kale. Waxaan rabnaa laakiin intaan u sii gudbin inaan qaadan dhigno madaxweyne Cabdiqaasim Salax Xasan waxyaaba uu fiyay. Horta marka horeyso waxa uu ka hadlay burburkii aan soo marnay qubadiisa balanfiirno, waxa uu ka hadlay marka horeysa burburkii iyo waxyeelada soo maran, waxa uu kale ka hadlay isagoo u been jilicsanaya dadkii runaxa dhahaya dhaarta dhaarteena ka fikiraya wax ula hadl xildhibaana si toos ula hadla. Saad ku socotaan sif wacan maahan waay, marka waxaawe ma aha de inta xumaha wadaa yar inta wanaaga badanaa wada. Waxa uu ka hadlay madaxweynuhu heshiisyada dowladdu ay gashay madaxweynuhu amar wasaaruhu ama dowladdu inteeda qeybaha kale dowladdu ay galeen, heshiisyadaasi sida loo maarayn karo iyo sida loogu wada hadli karona wuu galay. Haddii aad heshiisyadaasi ay fara ku jirto, waxaa loo baahan yahay nidaam loo maro iyo xeer loo maro iyo qaab loo xalliyo ayuu tilmaamay, oo dimunaasiyada loo xalliyo loo maro haddii aadan dan kale aadan lahayn. Waxa uu kale ka hadlay baaq uu shacabka u diray, baaqaas uu shacabka u diray waxa uu sheegay shacabkii, shacab yahow waxaa jiritaankiina ayaa duulaan lagu yahay buu yiri. Shacab yahow qiyaamo qaran ayaa xildhibaanadaas wadaan ayuu shacabka soomaali afka buuxa ku yiri. Adiga ila hadlaha kugu leeya waxa uu ku yiri qiyaamo qaran ayaa xildhibaanadaani maanta ay wadaan. Marka way caddahay tan waa anay qodobka ugu muhiimsan aan qiimeynaya waay, maxaa waaye waxaan soo arkay daan ahayna kiisas u dhigma qiyaamo qaran oo la rabo in dowladdu wax ka qabato. Sida arkaysaan dowladdu waa inay ka hortagtaa qaran dumiska. Marka kuwa qiyaamada qaran wada qaran dumiska wadaahe waa kuwa duulaan ku ah shacabka soomaaliyeed una adeegaya cadowga soomaaliyeed. Waxa uu la hadlay wadaniyiinta soomaaliyeed u la hadlay, ruux walba oo dhiiggiis wadaniyiid ku jirto waa inuu arrintan ka gelgishaa. Waxaana ka qabanaa dagaal cad ayaa shacabka soomaaliyeed lagu soo qaaday oon loo turin. waxaa jirta marka waxa aad ugu afkiisa ugu adkaystay shayga la yiraa wadaniyiinta oo aad ugu fiirsan, waxa uu si wadaniyiin waa in adkaataa. Waxa kan wax loo waxa looga bixi karaa wadaninima looga bixi karaa, haddowna adeerkaaya haddow kuu qabiile haddow xildhibaankaadiya ha u ictiraafin wanaag ee waa nin dalka duulaan ku ah inaad ka qabato unbaa. Haddaba maadaama saas ay tahay oo uu noo tilmaamay madaxweyne Cabdiqaasim Salax Xasan, kuwa qaran dumiskaana waa inaan maxkamad geynaa oo qaranka duminaya oo la xiraa laga hortaga qallaasa magaalada laga abuuraya oon ugsoonaha. Waxaa qallaas laga abuuraa magaalada si dadka la iskaga horkeelna ciidamada la iskaga horkeelna. waxaana soo gaaraya inay jiraan ciidamo maleeshiya in dharka ciidamada la siinayo si ciidamada la iskaga horkeeyo dadka la iskugu dhufto. arrintaas waxaa loo baahan yahay inaan la ogolaan dowladdu inay mucaarad meel ku shiraan, inaan la ogola in laga hortago TV-ga la yihaahdo goobjoog. anigaan u baxshay goobjoog maahane, waxaa leedahay goobxujooga la yihaahda TV-ga goobjoog oo ah meesha keliya oo ayaga ay adeegsadaan oo aad arkayso inay adeegsanayaan. marka waxaa loo baahan yahay shacabka soomaaliyeed inaynu runtii aanu ka digtaanaano ismarkaasina aan noqono kuwa iska ka hortaga. arrintaas waa arrin halis ku ah shacabka soomaaliyeed, waa arrin halis ah, waa arrin dhaawac ku ah shacabka soomaaliyeed, waa arrin haddii aan dowladdu wax ka qaban mar wax laga qaban doon laga gaari karin oo xaaladda xumaato laga gaari. waa in laga hortaga shakhsiyaadka abaabulka wada ku baaqa xildhibaano isku sheegay afkoodu yahay markaati ku yahay si cad ugu baaqaya dadka soomaaliyeed inay iska hor keenaan dadkana dagaal la geliyo. haddii aan dowladda hadda dadka shakhsiyaad saas wax ka qaban oo aan xasaanad laga qaadin oo aanan barkee waa dembi aan u baahnaynba in xasaanad lala sugo, sababtoo afkiisa ayuu haddii xildhibaanku xuduuduu leeyahay xuduud kule hadduu soo dhaafo maaha inaad sugto. waxa uu gaaray inuu yidhaahdo dowladda halala dagaalamo
waxa markaa uu la mid yahay ninkii yiraa dawladda lala dagaalamo waa ninka xabadda ku soo ridaaya asiga waa isku hal waaba ka khatar badan yahay asigoo xildhibaana hadduu ku yiri dawladda lala dagaalamo waxa anaguna qudbadooyin ay hayaa ay jeediyeen markii hadda in cabdishakuur imaanayay oo imaanayay xildhibaano qudbad si aad ugu jeedi dawladda lala dagaalamay dawladda xabadda lagu riday yiri xildhibaanadaasi uma baana in ay loo maro qaab maxkamad loo mara maa waa inay si toosa dawladdu xabsi u geysaa xasaanadna laga sugumaa in laga qaado waa dembi macad faragarasa waa dembi faragarasa waxaa kaloo meesha ku jirta qaab ay mucaaradku nimanka mucaaradku sheegaan inaan ahayn qaran dumisgan qaabka ay ugu falgalayaan bulshadana waxay ku tahay khatar haddii aana dawladdu iska hortegin isla markaasina ay digtooni gaar aysan qaban waxaan arkaynay in ay weliba ay ku kacayeen in ay wadeen kalaamooyin dadka kicinaya isla markaasina dadka iska horkeenaya dowladda iyo shacabkan iska horkeenaya taas haddii aana dawladdu wax ka qaban oo hadda iska hortegina maalin aan wax laga qaban karin ayaa la gaari doonaa taas waxaan leeyahay mar labaad haddii aana habaada soomaali wadan tv annagoo marwalba dareenayna amniga iyo nabadda waxaanu si toos ugu baaqayaa dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha wasiirka amniga taliyaha ciidanka boliiska dhammaan madaxweynaha in si toosa wax looga qabto xildhibaanada fadqaladadooda iskahorkeena ummadda soomaaliyeed aana ku sinaayaynin hawsha ay ayagu faraha kula jiraan laakiin ay tahay ujeeddadooda ay tahay in qaranka ay dumiyaan waxaan ku gudbeynaa insha allah aalaab waxaan ognahay in arrintan qaran dumisnimada ahi ay fadhiweyn inta badan ognahay inay ka dambeyso imaaraadku ama qaliishka arrintan laga seeringa looga hayo arrintan qaliishka waxa dadku waxay isweydiiyaan war etoobiya waxbaa naga dhexeeya kenya waxbaa naga dhexeeya laakiin maxaa anaga carab naga gala maxay anaga noo culaadinaysaa dadku waxay moodaan ishaysadka ay isheystaan qatar iyo imaaraadku ishaysadka ay isheystaan darteed in lagugu culaadinaa waar orgiga baroorta ka weyn war ka weyn taas ma aha taas saaxiib waxaa lagugu dagaalama dagaalkan waa dagaal ewel booliga lagugu hayay laakiin maanta maadaama dawladda ay hore u socotay ay dadkii soomaaliyeed kasbatay horan u socoto shacabka soomaaliyeedna adduunyadana ay ka gadantay ayaa waxaa taas ayaa igu xanuun badan ay wax walba maxaa waa iyagu laba shay ayay ka duulaan bes diinku ula dagaali maayaan laakiin laba kheyraad oo kheyraadku waxyaabaha la isku dilo ay ka mid tahay ugu horreysa oo aada loo fiirso loo dareemo labada shay oo la isku dilayo waxa waaye waa midda koowaade dhaqaalaha adiga aad haysato oo ah dhulkan xeebaha dhulkan xeebtuusisa tahay saddex kun saddex boqol soddon iyo sagaal kilomitr uu yahay imisa dekedood ayaa laga abuuri karaa imisa suuq fusoono viriya ayaa laga samayn karaa waxaa imaanaysa maadaama uu jiro waddo ama jidka la yidhaahdo jidka jina oo isku xiri doona aasiyada fog ilaa afrika isku xiri doro ayaa waxaa rabaa in ganacsiga lasoo marsiiyo ganacsigaasi wuxuu kasoo dul boodaa imaaraadka ayuu kasoo dul boodaa iyo sacuudiga qadkaasi si usoo socdo hindi uu soo maraa soomaaliya ayuu si toos usoo tegaa qadkaasi haddii annaga uu noo sixirmo suuqa seeladii wax alla wixii eeshiya laga soo qaado ayaga oona soo marin qaliishka soo marin ayaa si toos waxaa loo keeni doonaa dhulka soomaalida maxaa waa dhulka soomalia markaas waxaa imaanaya suuq friya ayaa imaanaya dekada friya dekadaas marka markay kasoo degaan afrika oo dhanba ganacsiga waxay usoo aadaysaa soomaaliya marka asiga dantiisa gaara u fiirsanaa taas marka hadday dhacdo waxay iyaga suseen in ganacsiga maanta ay haystaan iyo horumarka ay haystaan ay meesha ka baxayso sababtoo ah iyaga laftooda ganacsigooda wuxuu bulaalay maalintii asaga dawladda soomaaliya afka ay gelisay marka maanta alaabta far east asia laga soo qaado ama aasiyada fog laga soo bilaabo china kuuriya ilaa halkaasoo dhan kasoo qabo ilaa filibiin ilaa indonesia kasoo qabo ilaa thailand laos kusoo xoji intaasoo dhan wixii laga soo qaado xataa pakistan intaasba haddii wixii laga soo qaado waa in la keenaa imaaraadka hadna markaas afrika oo dhan imaaraadka ay aadaan marka tii ayaa meesha ka baxaysa marka nin miyaa u safraya intaas oo kilomitr asagoo ku helaya wax shan kilomitr ka yar ma labaatan kilomitr ayuu aadaa maya ma aadaya ninka degan maanta zambia iyo ninka degan south africa iyo ninka degan maaragtay magaciisi maxaa la yihahda algeria morocco degan ninka degan libiya ninka degan ethoopia dhammaan waxaa u sahlanaanaa inay soomaaliya usoo aadaan si sahlan usoo aadaan waxaa kaloo haddana cabsida kale ugu sii daranay tahay
waxay ogaadeen in dadka soomaaliyeed yihiin dad u firfircoon ganacsiga oo u sahlan ganacsiga, sidaa daraaddeedna ay horumar degdega saab abuuri karaan, isla markaasuna ay noqon karaan dadka sida Singapore oo kale, iyo sida maaragtaa Singapore oo kale ama Malaysia oo kale, dad firfircoon isla markaasina hore wax ka qabsan kara. Marka haddii dowladnimadu timaado, waxaa imaanaysaa in ay dhaqaaqdo isla markaasuna Brison ama suuqii ganacsiga exportiga importiga oo ganacsiga maa waa anaga alaabta cunshuur ka qaado waxaa nooga fiican, iyada oo anaga nolo soo aado oo aan lacagna la gelsho hoteelo aan kureysain dadkii alaabta rabin nagu soo degaan alaabta meesha ka qaataan. Adiga qarash waxaa kugu filan dadka adiga adduunka dhan kaaga imaanaya oo adiga alaabta kaa iibsanaya, marka taas ayaa dhaqaale ka samaynaysaa. Waxaa kaloo jirta marka kan oo socota oo alaabta wado alaabtan wada ay ka keenen Faris Asia waxaa ka qaadaysa qidmo yar oo canshuura kama soo qabo, xataa ka qaada qidmo canshuura ka soo qabo dekedda alaabta timid. Waxaa laga yaa marka dekedda markay timaado zona free zone la yiraahdo oo alaabta lagu kala gato, meesha suuq weyn waay, meesha alaabta lagu kala gadana. Marka ninkii maxaa marka waxuu ka helaa ninkii ganacsatada ahaa oo jayna kambina ku lahaa alaabta ayuu si toos wax u keenaa Soomaaliya, si jaban ayaa loo alaabta qiimuhu rabay ayuu ku iibsanaa. Haddana si wanaagsan canshuur lagu dhibaayo iyadoon laga qaadin ayaa laga yaaba xataa anigu marka horeys inaan idhaahdo war aniga maadaama soona free tahay qaynuuno iyo shuruuc kalo gaara la jira dhulka saasoo kale lagu maamulo. Marka waxaa imaanaysa marka in markaas ay yeelno dal markaas hore u dhisba. Waxaa kaloo helaynaa annaga mashaariic dalka dib u dhiskiisiya oo waxaa helaynaa in nala maalgeliyo nala maal gashto alla cisan. Marka tan labaad waxay tahay dhulka shidaalkiisa soo baxaya waa ura dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaali galbeed hadda Itoobiya dhinaceeda waxaa arkayna in shidaalkii gaaskii ugu badan uu ku jiro, laakiin dhulka dhamo Soomaaliyeed ayuu ku jiraa gaaska. Marka haddii shidaalkii nimcadii ganacsiga labadiiba isku haleysho, dadka ugu firfircoonaa dadkan aa tahay muwaxad aan shak kaaga jira inaan dhaqso horumar gaarayno may alleele shak igama jiro. Marka waxaa lala dagaashanaya wadaniyow waa adiga, waxa la dilaya waa adiga, waxa loola dagaalaya waa adiga. Halkaas aanu gudubno waxaan rabnaa inaan marka dowladnimadu waxyaaba ay faa'iido u leedahay waxaa ka mid a runtii maanta kelib yar aan soo qaadana mar walba waxaan jeclaa inaan waxyaabaha horumarka ah aan inta badan aan soo qaadano. Waxaan hadda soo qaadanaynaa dowladdu waxaa la yidhahdaa dowladdu waa inay dadkeeda ka waraysaa. Annaga waxaan aaminsanahay adduunyada dowladda ugu fiican aan haysano. Maxaa ku tiri dhaxmadow ha faanan dheh waa faana waa runtee caawa waxaa waaye facebookaas caawa waxay aan dhigno baraha bulshada facebook adaan dhigo twitter adaan dhigno madaxweynihii ra-iisul wasaarihi waa ila socdaan wasiirka dhan ila socdo soo faa'iido ma qabo. Haddii aan caawa maqaalka aan rabo iyo waxa aan dan leeyahay haddii aan caawa aan baraha bulshada aan dhigo oo isla markii madaxweynihii ama ra-iisul soo jawaabay war soo guur ma taagna war guulaan taagana dowladda keliya oo dadka la socota inay tahay dowladdeena tusaale ayaan tusaa caawa caddaynteeda idiin hayaa idiin faari maayo, laakiin qof walba waxay tahay waa in lagu sheega. Haddii dowladdu haddii qaladaad dhaco waa in qaladaad kala sheega, haddii horumar dhacana horumarka waa in la sheega. War waxaanu ku jirnaa in dowladnimadeenni maanta lala dagaashan yahay, dadka maanta gacmaha lala dagaalanaa ee la adeegsanana ay tahay dadkii weliba aan ku tuumayni soomaalinimo iyo wadannimo aan ku tuumayno. Waxaan ogsoonahay saddex nin ay yihiin nimanka gacmaha la adeegsado. Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid waa ninka dhaqaalaha u qaabilsan burburinta dowladnimada Soomaaliyeed, dhaqaalaha ninka lasoo mariy waa Cumar Cabdirashiid. Cabdiraxmaan Cabdi Shukuur waa ninka faafiya isla markaasna isku dubarida dadka sidii maarata loo wacyi gelilaa isla markaasna looga horkeenlaa dowladda wuxuu u burbogaanda ayuu qaabilsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud isku xirka waa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa isku xirka dadka dowladnimada diidan. Saddexdaas waa saddexda loo adeegsado in dowladdaanu ay noqoto dowlad baabaada. Gruub kalaa jira oo lida gruub qandaraasleyda oo ayaga ku xirnaa jira iyagana gruub qandaraasleyda, laakiin saddexdaan waa saddexda Google Fadhig nin walba uu ahaayo saddexdaasa shaqada waxa u qorsheeyey imaaraadka u qorsheeyey barbogaandada waa Cabdiraxmaan Cabdi Shukuur ayaa u qaabilsan, Cumar Cabdirashiid dhaqaale ayuu qaabilsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuunda isku xirka uu qaabilsan yahay. Saddexdoodu waa dembiilayaal daga waa dembiilayaal runtii dalka Soomaaliyeed qarnamiisa duulaan ku ah laba shil noo siisanaan. Waxaan jecelnahay marka inaan u gudubno halka kale oo caawa inaan itusi taabsi waxaan rabaa inaan tuso gabar Soomaaliyeed ayada afkeedin kaga sheegi doonta. Gabadhaani waxaa jirta inay dhibaato haysay, waana gabar muwaadinada Soomaaliyeed magaalada Muuse ku dhaqan. Gabadhaan walaalkeed iyo walaaleed ayaa waxay usoo direen qabaar, kuwaas oo 8 sano ka hor lagu xiray
أفريقيا ودا كمدة أينا إنه الشيء دونتا دولة دي المركز دولة دي كفوت تذكر كلا صعدة الدويدنا وها أبو ناصر لا صعد شدة هدي دولة ده أي مرة بقى تلاقي أنت ما هو بقى مرحلة كسر كجرتو هدي عوا أبرا برشيد حدوته أي كل صعدته ورافسون أي إلى هاي كل عش دولة دي وحكي كوري مقولي قاعد حد نجري وإلى هاي كعب صدر دولة ده فيسبوك أما كوعي أما كوفاني أما باع وقدر ما تقولين أمر وزير كسر جوا مرته مجرد عوا دبعتي يا هدي شعب كسر شكته ويرى الصومال دو شغلته مش سهل على صلاة وعركي محمد عبد الله فرماجو أيا ويل أيا سقير سنس دجيرة مستوين جيرة أيا مقالنا قروي أيو سقير سنقول هلا محمد عبد الله فرماجو مرك قروي تقول هاي ويل كيا ربعه ما قيس أقرا فيري معناه هو حواي هيادي ويل كور ربع يرمي وحوي ويل كاس رمي ماركي دوانا مدحونه وهاي هو كوف معناه في حد يسأل وهاو مركا هدي دولة ده إيه كل صعته وهو حيابها قاعد فايد ولا كبتر بل أنا داونه قبل أن هنتي قيرة بدلنا هم أنتينا قاعد قاعد هنتي أنا قيري جلسي أنا أمنا هنا إني هنتي قبر سو ما نمد كون كون تايتا كون أنت إيش شغلت كتب جوابتي إيش أنا بل أنا والله داونه أو ما تدري شنو أدوها ولا لو أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا كبير الله نجحنا ويرنا لشواه اللي بيتورني واي ويكون في رجل تساليو بركة ورقدي دولة دو وش هاجن وحدهن وايد فصحنا دولة تنزانيا وحد إنك لكين وريجو الله أنها ودن كين هيدي معدن هنيك لكين وريجو وح الله الله يا مدحوينها وح الله الله يا رئيس الوزراء هنا وح وش هاجي هدي دير نحاي ليهين ويل الويد لين هاي أبو ليهين ويل كود سيوغن حلهاين وين ناقن حان وسيدت سن ويغري أول الكيل دشوا سيدت سن ويغري برول بقول أنا باتاي وهستو ولا عليا لو إسك كيس عفية إن أيدي ما ناين كلموجي مركو حقات سنينا إن ويلشنا دما وحرم ويلشنا وولا له دمير تاني أول الكي وقدن كنا أدمان وقدن كنا واجير كان وصومالي خوف كي جيسية صومالي كجرتو حقات سنيا ودل يدي بتجوغة إن ولا له إنه سوداي ورخذي وأكوانا أصحيح هاي هذا هو كنا وايد نصحيح إنه وحني لو رجع كنا مدحوين هنا وحنقعد سنايا وحنقعد سنايا رئيس الوزراء هنا وحنقعد سنايا لما الخوف كيدين نح أصومالي وحنقعد سنايا إن ويلشين مل والبيجوا كنا سوداي خير كي وحافني قبله يدنا نولن ولا الكود ما تيناه بوي أتكلم أو مخدر ولا الكود النشوى أتكلم أو مخدر مركو حقات سنينا أنك نفوض منانا نماتن ينوي لشين إلهي أول نرت إله ما كبرينا خفور رحيم السقاء إلهي وأنا كاسوينا يا رب يا رحمن لكن رئيس الوزارة مدحوينها ذلك أيكا مسولكا إلهي كسقو ذلك أيكا مسولكا أيكا الله هدليا غير الله هدليا مدحوينها الله هدليا ويلشين إني نوسو دايان وحلا وريق أكلي ألان هايدهن دمي قود ونماذ ورقديس حوض واكوانا انترنت دي نوغ صوت الدنان وحكا هدليا مالها مدحوين وحانكا عطسنا رئيس الوزارة وحانكا عطسنا انكو قعل علينا قبل صوماليات بانا هدانا قدير نحيس كواد لشي الله مدنا هين أولادين يولالهين نبت إلهي نوغو كينا كعطسنا يا ربي يا رحمن إلهي وادينا وانكا عطسنينا يا ربي يا رحمن إلهي وحنا أوض لكن جيزيات صومالي قف كيلا هانا قدن قدان هانا قدن قدان ويلشينا إلهي كسوغينا لكن رئيس الوزارة مدحوين ويلشينا ذاك سوينا يا رب يا رحمن إلهيو إلهيو كوين نبات سكوار كنغدي واركي سان قبلنا الصوماليات باقاس براي برشيدة مرسة بل جواب تكتبين مركة أنفيرنا مركة براي برشيدة مرسة بلا كسورتي بالكدي محادة عن مركة وعاركي أنا مركة مدحوني رزارو سيدك الشعب كروس ونولي أوران السعودان وأيما الله ده قال ما حتى الدول ما ده سال ده قال ما بالجوابتي قبل أمريكا بالكذب محصور كده على بلان يجسون واللي هو حال لا يابله مدعين الوزاري لفتيسي أي طلب وصدر قبل مركي أي أنت سما سمانتا مركي هذا عن سل يجسون مركي زو مركي أنت كان ليس دواتي يسي كان ليس ولا نحيس أنت كان ليس هذا مركي جوابتي عن فرسان هذا نيا وهذا أنا جوابت مركي عن فرسان
بروحة مركز إيتري بلدنا رئيس الوزراء يعني قواعي قاسم فوزي حسن علي ده قبل الجليب كدوبت يعني قواعي جليب كي قادي قاد يعني هو فرح ما دام هاي قصة جواب تجواب وعن هاي قصة يصير أنا كنت قم هذا علنا يا دمان ما رحنا الصومالي أنا يا قم هذا علنا يا خاصة قبل ولا شيء أيضا يقرب تاجن مري ياسين قرب كان سيسا أيضا سلوك كلا وهم هذا علنا يا رئيس الوزراء واحد كلا على هلا يا دليل ركلا ولا لهن أيوة بقول كرتين زاني أنا جهر هاي واقع سنين هاي كنا وينا دمان دل والبوم حبيس أنا رحنا الصومالي هنا نود داشين كرجينا دمان تي هاي قبل نوات جوات الدمية شو ما قبل نوات صار ما ولا نسوي جاب أسيجادي سيد الجنان لي قبول سمرك دنا تلفون الله صدري أيادنا وحيكو هذا الشيء ور مع سولت كل يانتاي ور سومالي مطلبة وديني ده بقى وحي ولو جرنا عيسى كوا كرو سومالي وما لك لكو حرم وحن ربع لفت العاون وقف يدسو ما دام مدحوني رزاري لفت المغرب دوران إن الجزيرة ده مالدوفيا أو بدي إندي أنا وش كنت طالب إن ده سومالي كحرين هاسنا وربعين تاني نسوي قارتي وعن جلالاي إن الجزيرة ده مالدوفيا لأن يرى الصوماليات أو تريدوا إلا تضرب جاريس أيها كل عرنج جزيرة مالدوفيا وعن جعل الله إن الدول دول تيجي دارن تاس دقوا يلط إن شاء الله فرنتي دون جاريس مركع محصول ك جواب تقبل أنا يا شو حاول أنا أقصير رياق بدن أيده ولكن هالشيء أيها عندنا رزاري يا ولا صعب ويري أنا جوا كل صعدة حسوا ساحة الكادي هاي محد درين ميسا هالدرين كذا كاش مركع عندنا وحنا مركع ملفيرنا إن شاء الله ويرشي مركي وارد كيس وارد كل ما يعدوا قويس كل ما ما أنت مركي إيربور كسر دجين بل إلى الضابوبة حماسة ده صرت يدو وحيل الطاي هنا نيك السودة يعني درينك إفراد إجريس ارگی گار که حفیظ که رئیس وزاره حکومت سومالی و قابرسن مهاجرین تا قحطیگی حقوق دعروتا ماریان یاسین حاجی یوسف ی مسئولین کلا و کترسن حکومت سومالی ایا مانتا گران کدیار ده هدن عده کسودوی ی مهاجرین سومالی دولگسود دایی حبسی دلک تنزانیا ماریان یاسین حاجی یوسف ایا شرکتی انتو سعودی قرشه سعودی انت مهاجرین تری ای سفر کوتاهی مگر دار سلام دلک تنزانیا يدو فلنيس أمريكا مدحوينها رئيس الوزراء الصومالية كدمنا يكوكو ليستين يسود يسو مواطنين تن صوماليات شكرا مكبيرا بتعليم الضوء سبح بالكهر مكي وتبدأ أهمها تبدأ إيقاتي مواطنين صوماليات وفرنهين بلك تنزاني مكا سياء هذا مدي أنت مواطن ساري وأنيقا مجامنا مكا وحان لا حان تبدلك تنزاني وحان مقالة دار السلام وحان قعد سنة ولد التنزاني إني مؤذنين تاني كنو سودا يعني هنيجي حتى كلنا إن أمر رجل علي أمر وينها يو ولد نبض وإن كدن هاي بعد ذلك الصومالية وده يو ولد والدين تير دلية مؤذنين تن صومالية ده ما أنت دبوك صلاة دلك علاقة كان دلك تنزانية هي أقوم هاد علي يدولد فدرال كي صومالية لذلك يكون بحسي بدبالين تعرب تودا إن شاء الله إني فرحات أستدر مع الله كلامه الحمد لله إلهها ما هذا إسكالة ولد ما شرفت له وقيمها بضم ما حوينيها المقالقة ليس وسارين المقالقة أنا مع بيست سيسان يقول إرم أيانا هين دي ولد أنكو رمت حدي للرب دي ولد أن أنت كور روحنا هين مع بيست دي ولد أنه هذا اللي ملاحين تبنى قد مقانا هين ملاحين سوهالي من قد يكجزتنا ما أنا عارف وأنت أني وحيد السنة ربك سلم على نور كجسد ورد أولادك كل كي جم قام هذا حرام ليش هو تضرب فرحان على عبد أنا قلت رئيس الوزراء ونود ذا الشيء ويل الشيء مي وان أرجني إيكم وأرجني إلى يباكم ما هتصن هذه كنا ونود ذا الشيء نقول نقول كغرب تاجنا شعب دون لي وابا باي أنا كنا وعوي شعب دون لي وابا بنا دون لا شعب لي نوي بابا نوانس كالمسلمين وانس كاسنين إن شاء الله إلى سبحانه وتعالى قربك إن حقنا الله نحي إلى قربك إن قرب ولكي سديت سنفرية ما أنت إذن كاي سودايسين دان خلال دان يريد لغا سوداي حفزيدة تنزانية ما أنت دالك لغو سوداوية يا دان كودغو مهد علية دولة دا دبو هيلد دا حرية دودي أو سنال بدان كمغنايد إيوان حمد حسن وصان يا شاحبه اسماعيل
اسماعيل عبد الله الشيخ حسن على النور ابو بكري اوكي تلك التنسان يا كمان ارجع اسوء على ساوث افريكا بس ديت ذا ما عندنا من سودا ايه بلوسك الصومالي سفيرك الصومالي بسودا يدولد بلوسك شركة معنا يسوم مرة معنا وقت هذا الشيء كرما غابة مسوقون من يبان فما سوقون من كل بعد اللي يجي ولا يشتري حتى أنا وان نمبر كي قد ما يستمع معنا اللي يشتري أنا حتى مر كان دي ما جو بروح عند دين هذا ما هني قد يا هيدا يا أنا قم يا كوكي أنا وين هذا أنا سوق الزيدي وين أشتري ده معنا يبان كبرنا كرا سوقون من معنا أنا سيفر تذكر يعني شو معنا برينكي معنا ساح سيادة دام فرعسوك المني ذا يا يسوم حق سيادة برينكي معنا وافر أي معنا دولة دي ذا نحيي موجود معنا هنا الدمير لي ذا معنا هنا نتعيش أي معنا سيكستبا حكومة ده الصومالية أي أدد ألف ربضان خب حيث سيدان وكلاء هنا يقصد دايسو حبسيدو كي الله ودام ذا عالم كمواطنين بدن أو صوماليات الله يسر الله يسر الله يسر waxaan leeyahay maada ka gaarto xasan cali qeyre maxamed abdullahi farmaajo dhamaan wasiirada inta kala kool hawshaas ka qayb qaatay dhamaantood maada ka gaarto waxaas igu naxti badan walaal dareenkayga aad u kicisay gabadhu waxay tiri waxaan ahayn tiri maxaabiis aan ahayn tiri hooyadu waxay tiri maxaabiis aan ahayn tiri ilmeen hadaan anagu aanan iyago xiran aanan ka hadli karin maxaabiis iyaga lamid aan ahayn tiri marka maanta inay dowlad leeyihiin waa ogaadeen waxaa kaloo aniga cajiib oo aad i xanuujisay wuxuu wiilka wuxuu ciqaab joogto jilbaha naga la garaac jiruuri ciqaab joogta baan ku jiran war dowladday diidan yihiin iyo horumarkaas lagu socdo war dadka maanta raba inaan dib u noqono war dadka maanta dulinnama la rabo war dadka maanta dib noo celinaya ma ka asmaciro maantana wuu hadlay madaxweyne cabdiqaasim sarax xasan runtuu noo sheegay dadku waa qaacin wadaniin dadka maanta doonaya in dalka soomaaliyeed dowladdiisa afka cidda loo doro dadka doonaya inay soomaali kala baabi'iyaan waa dadka soomaaliya dadnimadeeda diidara weligeedna cadowga haraadigii tigreega dadkii u shaqayn jiray tigreega dadkii u shaqayn jiray ama u fadhiyo ama imaaraadka da u shaqeeyo tigreega gruubka tigreega ahaa jireen gruubka imaaraad hadda noqdeen maxa waxay mar walba waxay raadiyaan meesha soomaali dadka soomaali duminaya ayay gacmaha u shaqeeya ayay yihiin waxaan leenahay aan guriga u tagon maanta waxaan mambari ujeedinaa xildhibaane jidka lagu qabsanayn oo lalaha makan xildhibaana aan ku ridina qashanka ku wadaa maanta oo magaalada muqdisho ka dhacday kan ma xildhibaanam aan ku waxaana bari ujeedinaa dhammaan dhulka soomaaliyeed laga soo bilo sanaag bari boosaaso garoowe ilaa dhulka soomaaliyeed ilaa cadaado halkaas soo soco beledweyne ilaa meel uba tag dhulka soomaaliyeed ee mudaaharadada ka sameeyey ee kasoo horjeesa halyeeyga maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ah bidhaan iftiima dalka ilaahay usoo saaray dalkaana inuu badbaado oo samata baxo dadku soomaalidu ma dhacayso inaan maamulba aan ahaano dadka jilicsan jilicsan aan noqono maanta waa maalintii aan isu qaban lahayn dadka gumaysi u shaqo jiray ee haraadiga ee wuxuushta ee yar ee kooban ee dalkaan doonaya dhiigga shacabka soomaaliyeed inay jaqaan dalkaan ay iibsadaan badda ay iibsadeen bahar naga geliyeen ee naga geliyeen maanta dhul gaara ilaa 2000 oo kilomitr ay waxay geliyeen shaki geliyeen haddana waxay rabaan inay inta dhima dhammaystiraan iibsadaan ay rabaan marka ma asmacayno dalkaana dib u noqomaa dowladda inay dhigaan dalkan waxay rabaan inay carabta ka iibiyaan nin walba iqaamada loo saar bal fiiri ninkaas daciifnimadiis waxaa la yidhi ninkii ugu daciifsanaa ee la iibsado wuxuu ahaa gudbiyaha gudoomaha baarlamaanka waxaa lagu iibsaday ciqaamo deganaanshaa iyo guri lagaa siiya la yidhi cujbaan magaalada la yidhahdo magaalada la yidhahdo cujbaan guri lagaa siiyo waxaaba romba cabdiwali cali gaas oo yidhi war aniga anaa rabi lacagta siiya 21 million ta ka qaatay guri ku dhistay maaratay laba cimaaradood ka gatay maxaa la yidhahda isha kenya kaasaaba la qaatayba ka laakiin waxaa deganaansho iyo guriga waxaan kaa siinaa magaalada cusbaan la yidhahdo waa ninka ugu saqi waa ninka ugu maarata ugu waxaa laga iibso waa ninka ugu yaraa sacuudiga loo soo maray dadku lacaga ayay sheegay laakiin anig sheekada ay soo gaartay waxay tahay inuu ciqaamadii guri laga siiyo cusbaan ciqaamad biabadana oo laga siiyo iyo guri oo laga siiyo cusbaan oo masaajid imaam masaajid lahaa jiray oo deganaa jiray in guriga la siiyo war niyow dadkii daciifnimada heer gaareen dalkiisinaba waa gudoome baarlamaan dalka dhan madaxweyne labaad jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed waa war dadkii daciifnimadaas heerkaasi gaarisa war dadka hadii laga waayo wadaniyad iyo diin laga waayo waxaa waa dalkaas dadka waa loo cabsadaa waxyaabaha etoobiya cabdiqaasim kula dagaasha waxay wadaniyadda iyo diintay kula dagaasha
هدي وهذا كيس أقوانه دليله لكن هذا ودليل لين أما دين لا هذا نايم كيما ملي كيما ملي عدو قادر السيسر أيو كهاجة دقة لكن هذا الله دين الله ودليل إنه كابه له عدو كم يقول السنة وهي بقى مرك أنا يمكن نقول عاو حيبو حاكمي ده تذكر نهر بوداي أما النهر صعد هذا أما حلي ما رضى عن دورنا هنا وعدد كذا يقول لي توه وحن أقول هنا تذكر أم سيد وحصام رج هو جاي من كوحيد هذا كله سو شغيل جري تذكر تذكر يقول كجر عسجل تذكر تذكر كهار يا ويل حيك جرى برنامج أنا مو ده عم بارينا برنامج قرن هو سو سقيسر دي مايو مو ده عم بارينا لكن حقا إن دتك وصلها كا كارب يذكر كار غير بدين قيل قوت ما رب يتعين قيل لتعين دول النبات الصومالي أيوة الله درس أيوة الله درس وعو كله النبات ما عن صومالي نبات ما فيريا نبات ما عن بعو كنا مش العصوة لا بير الوضع صمتوا أسيق وحوس غالوا صلا وعارك يا رد برا برشيد دتك عكود هبين هبين كلير ليه صعد السوق جلعي سبع هبين كي وعصوة جلع سدح صعد برا برشيد كجرا وكبها هدنا سدح ساعة كذي هدنا هبين كيو سدح ساعة سو قلا ما أنت سدح س لس ما أنت لس وعلي يبرو أفر ساعة كذي ما أنت هبين كي أفر ساعة كذي ما يقوى مركز وس دس ساعة متى وقرس دس ساعة كذي يا مرت ما أنت أفر هبين كي أفر ما أنت سو واحد لبس ساعة قرأت لبس ساعة ما أنك هبين كي في تكر لبس ساعة قلا صدق مرة لو صعدوا قلا لعو غطا ودبنت دلكي سوا وحاولت سارين دلك جمهورية ما راح دلك الصومالي سارين بركة دلك كان وير كميرو بنقول نقول هيا وحنجعل إن أنت كدك تونانو شعبك الصومالي فهمان تاس عو رمش كني أو بشو أي هيك كوي تونكي بشو اللي بيتورات لابد كن يستدي تونك هالكاس إيه كسر جوجين برمش كده وعيقرنت أمان كي برشة iyo caa mowduuc inuu ku saabsan yahay dawladdu waa inay wax ka qabataa kuwa qardumiska taas Cabdi Qaasim aanu sheegay dawladdu waa la qasab waxa waa hadda waxaan arkayna ficiilo ka dhana dawladnimada ee qaranimada ee midnimada Soomaaliyeed taas oo dhibaato ku keeni karta jirtaan qaranka Soomaaliyeed ayuu abuuray inay dadka score keenaan si aad daraadid shirarka ee mucaaradka dadku isku sheega ah ee qarandumiska qabanayaan in dawladdu il gaar ah ku lahaato كان يسكو قوت وعلى الرغم من تود ان كنترول كل هاتو ميلها يدا دا قود جوارد عيد كله يحي دول ادكسر عينا دول دو ان الغار ولا دك غان سيا ميلها جوغان وان دول دو كنترول جوتا كويس تاس وا ما واي وحا يكيني كران قلاص سياسات قلاص امني اي يكيني كران سي تاس لو غورتو ما واي وحا نما كان عبد ان دلكن كلين دولاعد سا ارغنا برا برشه ايو ميلها فقاراش ايو كشيغي ان دولت دغا لو قاو تاس نو وحا يكيني كتا عقل ان دلك سومالي لو غورتو حدي دولت دي ايس كورتين عقل امن درده تاس كيني كرتنا دبات كمان كرت وا دريم كرتا ديك شعب كنا وو حق غاليه ما نن اقول ديك شعب كرت بلا معنى ابو دادي وعلى هيدا امانك الغار هولولا dowladda federaalka ay waxaan ka codsanay in ay amniga adkeeso goobaha ay ku sugan yihiin ay gacan biro koys dadagooda gacan biro koys waaniga axmed waxay galiya amaanka nabadda ee bulshada horumarka bulshada waaniga diid cadaawada dhahaya meelo baa joogta nabad balanteen waxay tahay aan ka shaqeyno amaanka aan la shaqeyno hay'adaha amaanka aan la shaqeyno dowladnimadeena aan ilaashano dalkeena aan ka ilaashano cadawga aan ila aan hortagno kuwa doonaya inay arqalada iyo dib nooc yihiin kuwa diida waxbarashada kuwa diida caafimaadka وأنا أحمد دعاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.